asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sonqaad wanaagsan daawadayaal booliska gobolka ayreland ee dhulweynaha ingiriisku waxa uu sheegay in laga yaabo gobolka inay ka dhacaan falal argagixisa ah ka hor intaanu soo gaarin gobolka madaxweynaha dalka maraykanka jow baiden oo uu helinaya ra-iisul wasaaraha ingiriiska riishi sunaak booliska ayaa sheegay inay helayaan macluumaadyo kala dambeeyo oo sheegaya inay jiraan didyow isu diyaariyey inay qaraxyo iyo falal argagixisa a fuliyaan xilliga uu halkaa ku sugan yahay madaxweyne baidan waxayse sheegeen boolisku inay iyagu dhankooda diyaar yihiin booliska aireland ayaa ballanqaaday inay sugi doonaan ammaanka madaxweynaha maraykanka iyo ra-iisal wasaaraha ingiriiska balse gobolka waqooyiga aireland ayaa waxa uu yahay gobol aan xasilloonayn gobolka waqooyiga aireland waa mid ka mid ah dhulweynaha dadka reer aireland balse kama tirsanaa jamhuuriyadda aireland waxaana gacanta ku haysaa dowladda ingiriiska waxaana jira dadyow badan oo gobolkaa u dhashay oo iyagu danaynaya inay iskaga hoos baxaan maamulka ingiriiska lana midoobaan walaalahooda airelan arrintaas ayay ka soo horjeedaan dowladaha reer galbeedka gaar ahaan dowladda ingiriisku waana sababta ay had iyo gooraale uga dhacaan falalka noocyadan arggixisada ahi